wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amartay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka in aysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah, isla markaana dalbatay in jaamacadaha dalka ay soo gudbiyaan xogta arday walba oo dhammaystay dugsiga sare, isla markaana doonaya inuu ka mid noqdo jaamacadaha dalka. Agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudubtay isla xisaabtan iyo in la tayeeyo waxbarashada dalka, iyadoo ay jiraan jaamacado markaasi aada loo dhaliilo oo ku liita xagga waxbarashada, waxuuna tilmaamay in jaamacaddii aysan aqbali karin arday aan haysanin shahaadada dugsiga sare oo saxda ah. Agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo cilmi baarista wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jaamacaddii fulin weyda amarkan ka soo baxay wasaaradda ay kala noqon doonaan aqoonsigii ay hore u siiyeen. Shirkan jiraayd inaan fariin xoog leh u gudbiyo jaamacadaha. Waxaa la gaaray isla xisaabtan waqtigii aan la xisaabtami lahayn. Waxaa kaloo la gaaray inaan tayeyntii jaamacadaha loo gudbay. Waadna ogtiin sanadkan in kormeer xoog leh lagu sameeyey jaamacadaha. Wixii maaragtay jiray lasoo ogaaday, lasoo tirakoobay, lasoo saaray liisas jaamacadaha wasaaradda u diiwaangashan iyo kuwa la aqoonsan yahayba. Saa darteeda laga bilaabo san dugsiyeedkan waxaa laga rabaa jaamacadaha, maadaama ardayda dugsiga sare ka soo baxda jaamacada ay gelayaan, waxaa laga doonayaa jaamacadahoo dhan inay wasaaradda usoo gudbiyaan xogta ardayda gelaysa jaamacadaha sanadkan iyo ardayda jaamacadaha dhigata dhammaantood muddo ku siman ilaa iyo 20 maalmood in laga bilaabo maanta. Xogta laga raba waxay tahay ardayda jaamacadda gashay iyo tiradooda iyo dokumentiga ay ku galeen. Lamana aqbali doono arday jaamacadda galay oo aan ku gelin shahaadada dugsiga sare ee imtixaanka dowladda midaysan ee wasaaradda soo saartay. Jaamacaddii aan u hoggaansamin waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga ama diiwaangelinta lagala noqon doonaa. Waxaana jiri doonaa kormeer lagu sameyn doono 3 bilood kadib jaamacadaha, maadaama hadda ay bilowdeen. Waxaa aan sameyn doonaa kormeer xoogan 3 bilood kadib jaamacaddii lagu helo, mar labaad ku celinaya lagu helo inay khalad gashay, waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga ama lagala noqon doonaa diiwaangelinta. Xasan Anteena, VOC Muqdisho.